بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مقعي ومحمد إبراهيم فارح لو يقان فنح قدوميها دقمة بردادة وحان ربا إنان كهالله موضوع كسابسا دقمة بردادة إيوه وضعي كتير ما أنت حالياً أيام ربا مركز كويبات بدأ ده وحكمت هاي قبل كجبضة هوسة سوماليا مع مركز جبلان ودقم ده وين دقمين كجبضة هوسة ودقم له بط يبر يبري يمحوها له يا بربا ودغمو عقبده هدو اد اي وفربدينين او اه ميل ان اد 91 كي وخي كو جوغي الا هدا ددكيدو اي كلخ خيرينين دباتو بدن اي سو غادي ان نغول ان اي خدونتان عيد كاستو او دب ودا رونتي ان muddooyinka hadda ugu dambeeyay degmada Badhaadhe waxa ka jiray xaalada inkaaran oo ah in ay kala xiran tahay oo tuulo ugu gudbi karto aan jirin waa meel u sahlan in ay argagixisadu si fudud ku soo galaan runtiina ay hadaba joogan way uga talaabaan dowladaha dariska muxuu ahaay ayna ka helaan baad iyo biyo labaduba ayaga oo u baahanin inay sahay helaan bay ku noolaan karaan intay doonaan wadcigaas bay ku nooshahay saadaraadeed waxa adkaatay marka dadka ku dhaqnaa inay helaan noloshii bini'aadamka u baahnaa taa marka waxa weeyaan waa xaaladaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubada Hoose waxaan rabaa inaan ka hadlo aqabadaha ku xeeran waxa weeyaan nimanka ayaga oo argagixisada ayaa dhowr iyo toban sano ilaa lix iyo toban sano toddoba iyo toban sano ayay ku dhumaalaysanayeen oo macnaha xukuum muxuu ahaay ku dhibaateynayeen ummadda Soomaaliyeed welina ma helin cid ka caawisa in ay nimanka ka dulqaado nimanka ka xoreysa weli mayna helin degmada Badhaadhe marka dadkeedu saasay macnaha walciga ay ku sugan yihiin saas waaye waxaan rabaa marka inaan ka hadlo u mahadceliyo dowladda Kenya oo sanadihii weligeed ba ayadu na garab taagnayd oo wax badan intaa macnaha wax weyn ka qabatay degmada Badhaadhe xagga intii macnaha ay awoodi kartay khaasatan labada sano ee u dambeysay waxay macnaha naga caawiyeen muxuu ahaa wax badan oo ah xagga amniga iyo xagga horumarka bulshada waana ma celiina waxay nagu tareen iyo waxay naga caawiyeenba mahad baan u celiina waxaa jirta saad ogtihiinba degmada Badhaadhe ciidamada ATMIS waxay ka joogaan Hoosungow iyo Kulbiyo Kudha iyo Kamboni iyo Burgaba 16kii bishii Oktoobar waxay ka baxeen tuulada Kudha oo ka mid ah degmada Badhaadhe isla 16kii Noofeembarna waxay ka baxeen Burgaba halka waxaa ka dhashay faraaq amni ah oo u baahday in la buuxiyo sida sharciyan ay tahayna waxaa xaq u leh inay buuxiyaan meelaha ATMIS ay ka baxdo ciidamada federaalka Soomaaliya anuu maadaama aanahay gudoomiyihii degmada oo Jeermaankii aanahay waxaa iga saarnay mas'uuliyad dadkii intaas ay ilaalinayeen ATMIS inaanu uga tagin meel cidla ah ku dhaabaan ciidan geynay kadib annagoo ku dhaa ku mashquulsan baa haddana waxaa soo food saaray bixitaanka Burgaba markii laga baxay xaaladda way nagu adkaatay sida aad la socoteen ba miiriyad kala socoteen waxaa markaa noqotay ciidankii aan amniga soo lahaa masaafada intaa leeg ka degmahaan inay nagu adkaato waxaan ka codsanay maamulka Jubaland in ay naga caawiyaan ciidan noo keenan Burgaba si dadka masaakiinta amniga loo soo runtii waan ka weynay
وحيدنا إنه كيران أنا جينا أود أن نذهب هاي وأتكاتي إن عنه مسافر دار بورجا إلا كدا إلا راس كمبوني ولول معناها هذا كياله وبد أو غابة أو هو ذا كان هود كا حاجة نبت كا ومضله هين إن عنه كافين أمني صادر عدد أنا مسؤولية دي واجب كجودن هي وحان كعطلة دولة فدرال كا الصومالية ماشاء يكبح محوها هاي ماليها يكبحين أتمس إن أي بحيان أيان عصي أدوسة نقيران وإنه جوابين سيد دخصاء وإنه كما سنين جوابتي مركة دولة الصومالية مركة يكبحي سي وعيدو مدي فدرالك أي كينان وحاية دلسة أرنتي بوغ بضان وحاية دلسة دولان رنتي وان كحماي عيدا marka hore waayay inuu loo waayay inuu muxuu ahaayay meelii loogu talagalay uu buuxiyo markii uu macnaha laga codsaday oo deegaanka uu ka codsadayna buuxin waayay waan ka xumahay markii wax buuxiya la helay in la soo duulo oo la soo yaaco oo ciidamo meel muxuu ahaayay la ka dhiga la waayay la keenay wadanka ayada oo la leeyahay muxuu ahaayay degmada waa la qabsaday iyo sheeko noocaas ah iyo hebel baan soo qabanaynaayo aad baan u xumahay sababtoo ah darad baan ka waa weydiisayna ciidan oo atas waa laga baxay ee way ka baxday muxuu aha buur gaabay ku dha ciidan baan u baahanahay ciidan ma hayno mas'uuliyad ma kan saarin ma kan gudano ciidanka aan keenay ya arinta waxay isku bedeshay dagaal taasna waa wax aad looga muxuu aha xishoodo waa waxan mas'uuliyad lehen kulli waxan filayaa waa un mas'uuliyad darro marka أحمد محمد إسلام حان أم لينا يا أغلي سو إنه هذا أغلي شقيني إنه صاحين كنت نروح هذو حل يا جارنا حد مدى أغلي سو إنه قدر قدر سعر هيا إذا ما الصومالية فدر ذلك أي حق له إن أي أمن الصومالية إلى ليان إن أي حدود إلى ليان ما لها أي كبحان إذا ما أجنبي أنا إن أي لو ريان حق بأوليين مركي أي محوها أتمس أي حرد ورجنسي waxa ay ku wareejinaysay magac ay ku wareejinaysan dawladda federaalka iyo waa marka waxaan u arkaa in ay waajib ay lahayd dawladda federaalka ay gudatay marka ciidanka ay maadeen waxa la soo qaaday ciidamo la leeyahay muxuu ahaay waa weerar oo wiilal Soomaaliyeed ah oo ciidanka Jubaland ee anigu aan odayga u ahaayeen muxuu ahaayeen wax ka dhisay runtii waxaan muxuu ahaay waan ka xumaanay wiilashaas waan soo dhaweeyna anagu wiilasha culmanihin ciidanka Jubaland waa halmid ciidanka Soomaaliyana waa halmid waxaan ugu baaqayaa wiilasha ayaga heli soo lugay in ay ciidamadooda ku soo biiraan xuquuqdooda ka maqnayd bay helayaan waxay helayaan darajadooda waxay helayaan lambarkooda waxay helayaan waxaad arkaysaa nin 12 sano askari ah oo aan hal alif lahayn sababta waxaa laga diiday darajada in la siiyo in xaq la siiyo ayaa loo diiday ruux marka 12 sano askari ah oo inta ruux askari noqdo inta u baahan waay waqtigiisa uu ka dhumay marka waxaan ugu baaqayaa Axmed Maxamed Islaan waxaan leeyahay soo dir wiilasha wiilashu waa wiilashaanadi isma dagaalayno way noo imaanayaan way soo dhaweynayaan anagana xabad kuma rideyno waa la hadlayna waxa weeyaan wadankooda difaacanayaan waxa ka fiicnaan lahayd meesha anaga uu ciidamo naga soo dirayo inuu shabaab u diro inuu shabaab u diro ayaa fiicnaan lahayd ama markii aanu ka codsanay ciidankeen aan idhi inuu noo keeno ayaa fiicnaan lahayd marka waxaan leenahay aqliga Allah ku soo celiyo maskaxda Allah ku soo celiyo uma baahno wiilal Soomaaliyeed inaad isku disho uma fiicno waan anaguna waxaan ugu baaqaynaa wax Allah waxaad awoodi kartaa ciidana noo keen waan u baahanahay wiilashaas waxa weeyaan wax Allah waxay rabaan waan seenaa aniga waan aqaanaba wiilasha waan garanayaa in iga yaqaanana ma jiro dhammaantoodna way noo iman doonaan kuwa sii joogay ayagana way isku bidi doonaan cadowga oo hal ahay macnaha la dagaalami doonaan waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii baaq aan u diray uga jawaabtay waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidankaba in ay muxuu ahaay deegaankaas xaqi u lahaa ay siiyaan waxa u diida ma garanayaa degmada Badhaadhe ciidanka federaalka inuu imaado sababtoo ah ciidamada federaalka waxay joogaan gobolka Gedo waxay joogaan gobolka muxuu ahaay Jubada Hoose ayay joogaan degmooyinka kamid ah sida Kismaayo Afmadow Qobley
Soomaaliya oo dhan way joogan badhaadhana Soomaaliya kamid tahay wax marka ka macnaha aan ka duway anigu ma garanayo waanu soo dhaweynaynaa ciidanka joogana waa umma cilayna waxaan leenahay shaqadeena qaran qabsada kuwa kalena waxaan rumaa inaan keeno kulbiyo iyo ku dhaa iyo buur gaabi iyo meel kasta oo maartay degmada baar kamid hoosin goow waxaan rumnaa in iyo dhamaan waxaan rumnaa in mas'uuliyadda xuduudaha Soomaaliya ayagu ay qabsadaan marna oo ila wareegan nin walba shaqadiisa inuu qabsadaan marna waxaan rumnaa degmada Badhaadhe iyo dhamaan Jubaland dhamaan inay helaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dawladda federaalka ciidamadu waxa weeyaan xaq bay leeyihiin geesiyaal weeye ciidanka Jubaland maalinka sa shabaabka dilan waxaan rumnaa kuwa jooga Buule Haaji kuwa jooga Kismaayo kuwa jooga Dhoobley Afmadow dhamaantood Kulbiyow inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dawladda Soomaaliya waxaan u meelnayaa dad yar oo ka soo tagay Jubaland ayaa maanta wax darajo leh ku jira kumanaanka askari ee Jubaland hal ruux oo maanta hadoo maanta muxuu ahaayay wax uu maanta higsanayo macnaha ma jirto wax sharci aan ma jirto dhaawacmo waa un maaratay meel hadda loo qaadi karo sharci ma haystaan waxaan codsanaynaa dawladda federaalka in ciidamada Jubaland ee jecel dawladda Soomaaliya ee laga hortaagan yahay inay ciidamada u heeliso oo ciidamadaana muxuu ahaayay xaqooda la siiyaan anigu codsanayaa soo jeedinayaa fikradda aniga aan ku hadlayna dhammaan way qabaan waxaan rag waxaa jira ee muxuu ahaayay kasoo bilaabay xuduudda dagaal iyo kuwa sii jabhadeeyay oo maanta intay gaboobeen markuu horena 30 jir